magaalada London waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo iibgeynta shidaalka Soomaaliya oo la sheegay in 50 goobood oo dalka ku yaala laga helay goobo uu shidaal ceegaago oo dalka barwaaqo u horseedi kara haddii laga faa'iideysto. Hase yeeshee shirkaas waxaa hareeyay warar badan oo iska soo horjeeda. Mucaaradka Soomaaliya waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid lagu xaraashayo kheyraadka Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan arrintaasi ku tilmaamtay. Shirkan oo horey loo iclaamiyey waxaa soo qaban qaabiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkado shisheeye oo dowladda ka caawinaya sahminta iyo suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Shirkadda Spectrum ee dowladda Soomaaliya ay u xil saartay baarista xogta shidaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirka ay ku soo bandhigayso ilaa 50 aag oo shidaal laga helay xogtooda, dhulkaas oo ku fadhiya dhul dhan 137,000 oo kiilomitir. Shirkaasi waxaa Soomaaliya ku matalaya wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya iyo wufuud ka socota dowlad goboleedada dalka. Shirkaasi waxaa hareeyay aragtii iska soo horjeeda. Mucaaradka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu yahay mid lagu xarashayo shidaalka Soomaaliya oo dowlado shisheeye iyo shirkado ajnabi ahi ay ka mucaashiyaan. Baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu shala sheegay in shirkaasi yahay mid sharci darro ah maadaama sharcigii batroolka Soomaaliya aan weli la ansixin oo aan la horgeyn labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan la samayn shuruucdii lagu maamuli lahaa soo saarista khayraadka dalka. Magaalada London oo uu shirku ka socdo waxaa ka dhacay bannaan baxay dhigeen Soomaalida halkaa ku nool oo qaarkood ay aaminsan yihiin in khayraadka Soomaaliya la xaraashiyo, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya waxba kama jiraan ayay ku sheegtay in khayraadka Soomaaliya loo gacangeliyey ajaaniib keligood ka macaashaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid dan weyni ay ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. arrinta batroolka sefsig yaa la sameeyey, daataa la aruuriyey, dowladii tan ka horreysay yaa abuurtayyaa daatadaas maxaan ku raahdaa kambani ku siisay kambanigii daatadii ugu hayaa daatada maxaa lagu sameynayaa marka ilan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaa daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka iska haynaynaa marka daatadii ma haynayno, daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Daatada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hadda haddaan la bilaabin waxa weeye in productionkaas wax-soo-saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Hadda se haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo 10 sano sidoo kale mas-uul ka mid ah wufuudda Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaysa ayaa warbaahinta la wadaagay qodobo ka mid ah ajendaha shirka oo ay dowladda Soomaaliya la hortagayso. aniga magacayga waa injineer Cabdiqaadir Aadan oo ka tirsan CIC-da. Waxaan rabaa halkan inaan wax cad ka sheego oo very loud and clear ah oo ah meeshaan annaka waxaan u nimid waxa weeye daatooyinkii heshiisyadii ay galeen Xasan Sheekh iyo Maxamed Mukhtaar markuu wasiirka ahaa oo ay saxiixeen iyadoo aysan jirin sharcigii batroolka dhammaystirnayn, iyadoo aysan jirin khayraad qaybsiga sharcigiisii ayay waxay saxiixeen shirkadan Spectrum oo maanta soo bandhigaysa daatooyin ayay ka saxiixeen. Annagu marka waxaan u nimid bal waxaas ay sameeyeen oo heshiisadaasi saxiixaas ay galeen ay iyagu galeen iyo shirkadii maalgelisay inay daatooyinkaas baarto. Bal horta waxaan la isku hayaa waddankan batrool ma leeyahay mase male? Waxaan u nimid inaan aragno waddanka batrool ma leeyahay, xaguu ku badan yahay, waa intaa kaliya.